سبحانه ونكسن أخرت ستوسكا نولس عطاي ملك ستوكتان وعد كسر واتان وربعين ده حقا دوري ده إيا الدبلوماسية ده عالمكا إيا الدقل كستا حقتاني وحن كسر قد بدورنا لبادة دل إيا يوروب فرانسيسك إيا تليانيكا وقاركا أسارا إنا إداقا لمان يهالك اللهم فلانكا إيا حيساد دود أي قادي أما أي تاقن تاي وام عايشة كده مركب كاني ee ku dagaalamayaan iyo turkiga oo soo badhigay ceebta Yurub iyo macluumaad kale ayaan idin soo gudbin doonaa markabka lagu magacaabo Ocean Viking way saaran yihiin dad haribayaal oo aan haysan meel ay ku xidhan iyo jawreer ka abuuray dalka Yurub halkan dheer oo galay Talyaaniga kadib Francisco wuxuu ogolaaday in markabkan uu ku qaabilo tikada Toulon مركب كاني او كبباني عالك الدلك النوروي وعايس كالي اروكا غاركا اصوص او كاولوغا لبد مرترانيانكا وعقودا واقي اروكا كاني انو بدبادي يسودن ايو تطبقون او قحونتيا تان ايو لبادي كون اللي حيطمانكي اروكا كاني او فردقيسو يهي ودبان بدن او يوربا اي قياسي بغلكي بساقاشن وحمال كليا ديقاه غاركا ايو بدباداد مهاجرينتا مركب كاني اوشيان فايكن وعاد او هاي او يهي لباب بغل صدر اي افر مهاجرين وعان اي سوغي يلباطن مالمود او قولانشاها اني كوحدان ملك ميدا يورب حيرك يورب اي ارنتر اي شاقيا ان دونتا اي كوحدان كرتو تكاد او قدو روما سيكستاهاتي ويدي دي مركب كاني وزيرك ارماه قدا اي فرانسيسك اي دليعي عبدغا كتاليانيغا او كنتل مامي ميدا لفهم كرين وحب بلابي فرانسيسكو طلب أرغوسيا او كو جوجينيو انو قابلو صدح كون انشان بغل او قحونتا وهادا كوسوغن تليانيغا او لسوغيي انو قدبان انعا فرانسيسكا وزيرك ارماه قدها اي فرانسيسكا اي مركاس اقبالي اندونتان اي كوحيراتو تكادة تولون او تكادة اقوين اي عيدمو فرانسيسكا بادة ملترانيانكا عيساد مركب كان اي لغو تلمامي مدى اقوينيد اي صومرتا واختيادان يورب waxaan isaga u ka falcelinayo turkiga uu ku tilmaamay in banaanka ay soo saareyso dhibaatooyinka Yurub ee muhaajiriinta ay ku hayaan iyo naxariis la'aanta halka turkiga uu qaabilay in ka badan 5 milyan oo muhaajiriin ah madaxweynaha turkiga Erdogan oo ka hadlayay taabad dhul gariirka ah oo ka dhacay turkiga ayaa sheegay in waxa ka socda Yurub ay tahay midabta kor wuxuuna ku tilmaamay sababta loo takooray laba boqol soddon iyo afar ee muhaajiriintani waa sababtoo ah waxay ka yimaadeen Afrika ama haddii kale wadamada Islaamka ah waxaana ololaha doorashada ee Yurub ay noqotay mid lagu kala guuleysto ku ololaynta ee takoorka dadka muhaajiriinta ah ee magaaladoonka ah iyadoo horey loogu eedeynayay Faransiiska midab takoor cunsurinimo iyo Islaam nacayb waxaa soo baxaysa in wadamada kale ee Yurub ay guuleysanayaan kuwa la midka ah garabka midig iyadoo horey muddo uu Turkigu ku eedeynayay Yurub inay mas-uul ka tahay dhibaatada muhaajiriinta ee badda ku harqamaya ra'iisul wasaaraha cusub ee Talyaaniga iyo dib u xusuusisay Faransiiska heshiiska socdaalka ee la saxay 2016-kii waxay tiri waxaan ku bixinay malaayiin euro Turkiga ra'iisul wasaaraha cusub ee Talyaaniga Giorgio Milano ayaa ku noqonaysa sida laga marmaanka ay u tahay in xal laga gaaro arrimaha Yurub waxaana hoos ka xariiqday in Talyaanigu uusan awood u lahayn in arrintani keligiis uu ka qabto Milano ayaa ku sifaysay falcelinta Faransiiska cadaalad darro iyo dagaal badani taas oo iga falcelisay siyaasadda ay raaceen maraakiibta injowyada ee soo badbaadiyay muhaajiriinta ku sugan Mediterranean-ka ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Milano ee hoos ka xariiqday heshiiska socdaalka ee kala saxdeen midowga Yurub iyo Turkiga 2016-kii Milano ay inta raacisay anaga Talyaaniga waxaan qayb ka qaadanay 100 milyan oo euro waxaan rabnaa in xal heer Yuruba sidoo kale laga dhiso halkani in la qiro in qof walba uu leeyahay xuquuq isku mid ah gudaha midowga Yurub waxay ku tilmaantay in Faransiisku uu diiday inuu qaabilo markabkan Ocean Viking oo ay la socdaan 204 muhaajiriin
halka talyaaniga ay sheegtay inay soo dhaweysay 900 oo muhaajiriin tan iyo sanadkani. Waxaa jira hadal ah in la joojiyo heshiiska dib u dejinta. 900 oo qof ayaa sanadkani galay dhulkeena qaranka, sida ku cad heshiiska dib u dejinta oo 13 waddan ay qayb ka yihiin. Tan waxay u baahan tahay in 8,000 oo qof oo ka mid ah 13 waddani ay dejiyaan. Ra-iisul wasaaraha talyaaniga Milano ayaa sheegtay xaqiiqdu ma tahay in talyaanigu uu noqdo tikada keliya ee muhaajiriinta ee Mediterranean-ka. Waxa sidan oo kale ah kuma qorno heshiis kasta, waxaan rabnaa intani la weydiiyo lamaanaheenna ma la aaminsan yahay in talyaanigu uu yahay meesha ugu horeysa ee muhaajiriinta Afrika? Uma malaynayno intani ay runtahay. Waxaan aaminsanahay in dhibaatada socdaalka aan loo mari karin sida loo maareeyey ilaa hadda, ay tiri. Iyadoo Faransiiska gudaheeda qaabilada markabkani oo shafeykan u abuuray dood kololi kadib markii baarlamaanka xildhibaanada ka tirsan ay ku baaqeen in markabkani dib loogu celiyo Afrika, talyaaniga Giorgio Milano oo ku cusub xukunka ayaa xakameynaysa socdaalka sharci darrada ah, waxayna ka dhigtay mid ka mid ah waxyaabaha mudnaanteeda ee dowladdeeda. Sidaa darteed waxay ahayd wax la malayn karay in arrintani ay qaado. Faransiiska waxay ku tilmaantay ficilada hogaamiyaha cusub ee talyaaniga inay tahay fadhiiste. Wasiirka arrimaha gudaha ee talyaaniga ayaa sheegay Khamiistii 10 November talyaanigu wuxuu aaminsan yahay inuu sameeyey wax ka badan saamiga uu xaqa u lahaa. Inkastoo xidhiir hore ay lahaayeen Milano iyo Macron, haddana dagaalka ka dhankaa markabkan Ocean Viking ayaa caddeynaya in Faransiisku ay colaad kala dhaxayso talyaaniga iyo in jawiga Yurub uusan ahayn mid xushmad leh oo laga wada hadlo isu tanaasul. Wasiirka dhaqaalaha ee Faransiiska ayaa Rome ku eedeeyey Khamiistii inay qaadatay go'aan aan sinaba ula jaanqaadayn sida waddan Yurba oo mas-uul ah, isagoo ku hanjabay in Faransiisku uu soo saari doono cawaaqibka habdhaqanka kale ee talyaaniga dhinacyada kale. Marka lasoo koobo, Faransiisku ma siin doono Giorgio Milano ee talyaaniga wax hadiyada, wuxuuna sheegay inay la dagaalami doonaan si la mid a sida ay la dagaalamayso Faransiiska. Milano ee khudbadeedii ugu horreysay ee baarlamaanka ay ka jeedisay bishii hore kadib markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha talyaaniga, waxay sheegtay talyaaniga tan iyo dagaalkii labaad ee dunida inay doonayso inay joojiso muhaajiriinta. Jimcihii ayay u sheegtay midooda Yurub in aanu raadinayn in lagu ciqaabo talyaaniga mowqifkiisa. Yurub waxay go'aansan kartaa in arrintan ay wax ka qabato. Waxaan qabnaa inay fiicnaan lahayd in la go'doomiyo tahriibayaasha, ay tiri. Mid ka mid ah kaaliyaasheeda ugu dhow ra-iisul wasaaraha talyaaniga Milano ee hore uga digay Faransiiska inay raadinayso inay xadido gelitaanka Roma dhaqaalaha soo kabashada masiibadii kadib, taas oo ay ka argoosan doonto guddoomiyaha dhaqaalaha ee Yurub iyo ra-iisul wasaarihii hore ee talyaaniga ayaa ku baaqay in la xakameeyo xaaladda labada waddan ee waaweyn. Waxay lama huraan u tahay Faransiiska iyo sidoo kale talyaaniga, sidoo kalena waxay muhiim u tahay midooda Yurub, ay u sheegay warbaahinta talyaaniga isagoo ku sugan Brussels ra-iisul wasaarihii hore ee talyaaniga.